كرو وعن ونحسن ضوء ذي لكن ونحرك ورجع كنشل وهذا ورك يوجد بيه قد بدع دحلي يعني كده وندون تان وح كم من قنا يا ورك يوجد بيه عيدا كحوق قد لك الصوم على دوس الرسم ولو ريج قد يرضى حد قال كي دولدة تركيا وعن كل ذلك دون حقت والقلق قرشي سن ولقى فلني يدي كانوا كتر سن قبل هذا الدحيه ذلك جرحنا أك دي كانوا كتر سن قبل كجل جدود برتما ذلك arkaga xisada iyo xaq 10 lamay lubaana loo dhigay iyo sidoo kale farisimiyi ugu sareeyay ee ku sugnayeen maleeshiyada ka tirsan kooxda arkaga xisada ee shabaab cagta la mariyo xogii ugu dambeeyay ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka galgaduud ee bartamaha Soomaaliya sidoo kale xogta howlgallo culus oo halkaas ka soconaya waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay shirka golaha wadashiga qaranka iyo sidoo kale xog dheeraad ah oo ka soo baxaya qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan daawadeel waxa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay ee xilligan naga soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Baye maamulka koonfur galbeed lagu qabtay xubno ka tirsan milishiyada kooxda argagixisada ee shabaab oo soo dhumaalay si ay ku gariirabay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya xogii ugu dambeeyay oo imaanaya iyo sidoo kale Turkiga oo si toos ah u bilaabay xilligan ama si toos ah u shaaciyay inuu bilaabanayo shidaal qudista Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale qodobka kale ee ku daawan doonta warkeena nuxurka wararka nagu soo bir daawado ka minoqo saaxiibada nagu xirmo muqaalka la gareeyay share garow la soo wadaaga saaxiibtaada aragtidaana soo kala qaybta falada nagu raba kuma san tahay daawashada la socodka wararkeena hadii jeerba halkan waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa hagaag waxaan ku bilaabayaa ciidanka xogga dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa uu la wareegay diyaaradaha dagaalka ee dawladda Turkiga oo ay ku taarto taageerto howlgalada ka dhanka argagixisada ee ka socda Soomaaliya dawladda xilkas ayaa waxay xaqiijiyeen in dhowr diyaarad oo ka tirsan kuwa diyaaradaha gaar ahaan Bayraqdar inay gacanta ku dhigeen ciidanka xogga dalka Soomaaliya isla markaana hadda si rasmi ah u wareegeen geesiyaasha xogga dalka Soomaaliya gaar ahaan labada guud ee gumaan dooska gorgoray 17-aad iyo sidoo kale 18-aad ee xogga dalka kuwaas oo hadda doonaya ama si rasmi ah awood loogu siiyay inay ku baxsadaan haraadiga kooxaha argagixisada ee ku sugan qayb ka mid ah gobolada dalka diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay durbadiiba deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ay si toos ah u howlgareen isla markaana ay bartilmaameedsan saldhigyo iyo sidoo kale xarumo muhiim ah ay ku sugnayeen milishiyad ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray aagga gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in hadda ay jiraan dhaawacyo ciidan iyo sidoo kale guruf dagaal oo ka dhana milishiyada kooxda argagixisada ee Shabaab waxaan la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dawladda Turkiga ay qayb ka yihiin howlgaladaasi oo ay hadda barataarayaan ciidanka xogga dalka isla markaana sidoo kale duqeynayaan saldhigyada iyo fariisimaha kala duwan ee ku sugan xubnaha ka tirsan milishiyada kooxda argagixisada ee Shabaab oo lagu baacsanayo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka gaar ahaan aagga Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud dawladda xilkas ayaa sidoo kale waxay soo xaqiijineen hadda ciidamada xogga dalka iyo sidoo kale xogaga deegaanka oo ruqansan deegaano waa deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud deegaano ka tirsan waxay ciidamadu sameeyeen howlgallo kala duwan oo ay ku beegsanayaan saldhigyada Al-Shabaab isla markaana hadda waxay xoog iyo sidoo kale xaaladba ku bixinayaan inay ka saaraan argagixisada deegaanada kala duwan ee kaga sugan gobolada dalka gaar ahaan aagga Shabeellada Dhexe iyo waliba Galgaduud ciidanka ayaa la sheegay maanta in la wareegeen deegaanada kala Xuseen Cagay iyo sidoo kale Cali Yabaal halkaas ay ku sugeen xubno ka tirsan kooxda Burcadiimeedka ee Shabaab lana doonayo hadda in casharro kala duwan loogu dhigo dagaalamayaasha ururka ee Shabaab ciidamada ayaa la sheegay iyagoo ka kicitay magaalada Masagawa iyo sidoo kale magaalada kale ee Ceelleer ayaa gaawaneeyay in la wareegeen deegaanadaas ay ku sugeen xubno ka tirsan ee Shabaab wararka naga soo gaaray gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in ciidamada xogga dalka iyo kuwa deegaanka ay qaadeen howlgallo wada jir ah oo lagu beegsaday xubno ka tirsan ee Shabaab oo ku sugnay halkaas howlgalka oo aad mid qorsheysan waxa si gaar ah uga dhacay dureedka degmada Ceelleer iyadoo jab culus lagu gaarsiiyay milishiyadka ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab daraagisha ciidamada xogga dalka ee hoggaaminaya howlgalka ayaa sheegay in la wareegeen deegaanada Cali Yabaal iyo sidoo kale halka kale oo iyaduna lagu magacaabay Xuseen Cagay oo qiyaasi 18 km u jira degmada Ceelleer halkaas oo muddo ku sugnay milishiyad ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkooda isla markaana ay ujeedadu yahay in bariga gobolka Galgaduud ay ka xurayaan kooxda Al-Shabaab sidoo kale xaalada ayaa hadana mid aad u kacsan waxaana weli dhaaraayo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaano ka tirsan aagga degmada Ceelleer ee gobolka Galgaduud ma jiro wax dal ah oo ka soo baxay dhinaca argagixisada oo ka soo ku aadan in howlgalkaasi ay guraha ka sheegtay ciidamada dawladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka maalmihii la soo dhaafay ciidamada isgaraabsanaya ayaana howlgallo sifeynaya ka wada gobolada dhexe ee dalka waxaana lagu xiray deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan oo ka tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle isla markaana gabaad ay ka dhiganeen
ميليشيات الكتر سنكو حضر قاقي حساد على الشباب دونينا إني حالكا سوكو لباتيان دادك الشعبكا وليو حالا سوحطان داوضي لوركينا نوحرك وركا مركب بقى بلسان سامينتا دولكا أو لغلي يدالكا تركيا يلا قرشينا يا إنو حيباء سوماري سوغارو دماتك بشاني أكتوبر سوء بلابو رادين تسريد يسودو كالقاس كدبيعيقا وحانا سيدا سمانتا كودا واغدي وزارد دمارتا تركيا طلاباداني يا كدن بيسك دي مركي لبادا دالكا لسحيبيني شيس اسكاشي تماريدا جيسكي بشي مارسو ايا اللحيري اما واحا اللحيري وواح ايا اللحيري شدال باريستا يسودو كالسو ساريستا وحانا او غلادي شركادا تركيش بدروليوم إنه يهشو إن شاتيادا إن سدح قوابو كميدا بدو سوماليا مركبكا ولغو مغا عابو أوريق الرئيس أيها وحاو سامين دونا آقا وآق نان قياسي شنكون أو كيلو مترو اسكوريغا سيداي شاكت وزارادا يدو إن تاكو دارتاي إن مدحوين رجب دي بردوغان وتركي غوغا قيب قلي دونا سبتيدا مناسبة لغو سبوتينا يا مركبكاني وحانا إن وحانا أما waxaan saadaalinayna in goobta uu ka shaqeyn doono ay tahay gobol aan leh rajooyin shidaal iyo yiri wasiirka tamarta wasiir baragdar oo soo saaray bayaan warkabkani ayaa waxa la wali doona laba markab oo kuwa dagaalka kana caawin doona inuu gaaro xeebaha Soomaaliya isagoo si mari doona badda Mediterranean-ka kanaalka Suez iyo sidoo kale badda Aasiya waliba gacanka Ahmed baragdar waxa uu sheegay in shirkadda Turkish Petroleum ay haysato shatiyada saamaynta dulbadeed oo qaybiyey saddex qaybood oo ka badan 15,000 oo kilometir oo iskureega saamaynta ayaa la filayaa inay socoto ilaa 7 bilood ee soo aadan sida ay sheegtay in wasaaradda tamarta ee dalka Turkiga ciidamada nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed oo howlgal ka sameeyay magaalada Baydhabo ayaa gacanta ugu soo dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab doonayay inuu gudaha u galo magaaladaasi ciidanka ayaa ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ku qabtay bar control oo laga ilaaliyo in magaalada Baydhabo ay xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan oo wareysi laga qaaday ayaa qirtay inuu ka tirsan yahay kooxda Shabaab isagoo sheegay inuu tababar ku soo qaatay jubada dhexe waxa uu sidoo kale tilmaamay in xilliga la qabanayo mooto lagu keenay dowladka Baydhabo isla markaana uu doonayay inuu gudaha u soo galo magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidanka yadana wasugada iyo sirdoonka qaranka Koonfur Galbeed ee ku sugan bar control ee waa dugaan dug ee ciidanka ay ka ilaaliyaan amniga magaalada Baydhabo ayaa gacanta ku soo dhigay dabarqada Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waa Maxamed Xuseen oo qowareysa ka tirsan isagoona rabay inuu si dhumaalaysa ku soo galo magaalada Baydhabo ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay taliskana wasugada Koonfur Galbeed saraakiisha amniga ayaa dhankooda sheegay inay wali baaris ku hayaan saadeysana inay ku reejin doonaan heedaha amniga ee ku shaqada leh amaanka Baydhabo ayaa muddooyinka la soo dhaafay aad loo xoojiyay waxaana ciidanka daraawishta iyo kuwa nabadsigada ay wadan howlgallo amni xaqiijina Baydhabo ayaa waxa inta badan ka dhaca falalka amni darrada ee isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorsheysan intooda badan waxa fulisa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab dawada warkaad kala socota nuxurka wararka halkaas oo nooga yaatan iyo kulan dadba waxaan ka cusiran inuu soo biirto aad ka mid noqoto saaxiibadan ugu xiran muuqaalkan la gareeyo share gareeyo la sii wadaagto asxaabtaada aragtidaana sidoo kale qaybta falada aan ugu reebto waa ku maasantahay daawashada socodka wararkeena tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo.